Saxaysa udhantiin meel kasta dunida ka joogtaan fadlan haddii tahay daawashada kugu horeysa channel subscribe inoo saar like share comment soo asxaab badan u gaaro intaas taas ay soo ku mahadsan tahay sida ka warqabtaan maanta ciyaaro badan ayaa jira oo ka tirsan horyaalada caalamka sida Premier League, La Liga, Bundesliga, Serie A iyo ciyaaro kale oo intaas ka badan marka maanta annaga ciyaaraha jira waxaan ka soo xulanay 10 kooxood sida oo jeeda Emphasis waa 10 kooxood halka Odds uu yahay 5.75 marka waxaan isla falanqeyn doonaa inta kooxood aan soo xulanay waxa ugu horeysa Everton iyo Liverpool sida oo jeedaan anaga waxaan noo saaray Liverpool double chance inkastoo Liverpool ay tahay koox weyn balse Everton iska dhib badan tahay sidoo kale tan la rajeynayo maanta Liverpool inay badi karto ay ka badi karto Everton maadaama ay u soo laabteen dhowr ciyaartooy sida weeraryahankooda oo hadda kor Rosa ka qaatay 3 kulan sidaas ku maqnaay maxaa ku raad Darwin Núñez sidoo kale uu soo laabtay maxaa ku raad John Matip oo dhaawac ku maqnaa iyo maxaa ku raad ninkan la hayo Diogo Jota oo isagan sidoo kale weerarka ugu ciyaar Liverpool oo isagan dhaawac ku maqnaa iyo akhyaar kale marka balse wax walba way dhici karaan maadaama Liverpool away ay tahay Everton ay gurigeeda ku ciyaareyso sidaas awgeed Liverpool guud ahaan ciyaartu waxaan ugu xulnay double chance waxa ku xigta Chelsea iyo West Ham Chelsea kulmada ugu dambeeyay galab ayaa iska ahayd West Hamna sanadkan haba ugu darnaato waa Everton marka Chelsea ciyaarta guud ahaan waxa u xulnay inkastoo Chelsea maanta sida la rajeynayo badi karto laakiin guud ahaan ciyaarta Chelsea waxa xulnay double chance inay badi karto average gali karto kooxda saddexaad waa Tottenham Hotspur oo sanadkan run ahaantii aad u kacsan iyo Fulham oo sidaan ka warqabno koox iska dhib badan ay tahay hadda koorna mar ay ku adkeysay Liverpool marka Tottenham inkastoo xilidii ugu dambeeyay guuleysaneysay balse maanta way badi kartaa laakiin shax kale ayaa jirto oo $350 saaran midaas ayaan idin soo diri doonaa laakiin tan hadda waxaan ku saadaalinay Tottenham Hotspur inay badi karto average gali karto tan afraad waa Aston Villa iyo Manchester City away Aston Villa gurigeeda ku ciyaareyso marka Manchester City run ahaantii lagama shaki karo laakiin balse wax walba way dhici karaan waxaan waa iska ciyaar waa nasiib laakiin waxaan u xulnay inay kala badi karaan waxa ku soo hartay ku soo xigta Union Berlin iyo Bayern Munich horyaalka Bundesliga Bayern Munich sidaan ka warqabno kulankii hadda ugu dambeeyay usbuucan Bayern Munich waxay gashay Braga gashay marka Bayern iyo Union Berlin runaantii waa laba koox hadda isku dhibco ah sidaan qiyaasayo marka guud ahaan ciyaarta waxaan ku qiimeynay inay kala badi karaan waxa ku soo xigta cadcadka Real Madrid iyo Real Betis Real Madrid waa koox awood badan waa koox La Liga soo qaaday waa koox Champions soo qaaday waa koox 3 sano qaadaysay Championka sanadkan run ahaantii aad bay u sii awood badan tahay Real Betis iska dhib badan tahay laakiin Real Madrid 90% sida shaxdeen sheegaysa inay badi karto waxa ku soo haray Sevilla iyo Barcelona oo sanadkan isa soo dhistay iyo Sevilla iska yar adag marka ma ku degdegayna ma dhihi karno Barcelona way badi kartaa maadaama away ay tahay marka guudaan ciyaarta waxaan Barcelona double chance inay badi kartaa average gali karto Lyon iyo Angers oo ka wada tirsan horyaalka France League 1ka Lyon xaqiiqda waxaan isleeyahay 100% inay caawa badi karto inay ka badi karto Angers kama shakinayno Nantes iyo Paris Germany oo runaantii horena idinku sheegay kulanka la soo dhaafayna Braga gashay marka Paris markaa maqsho koox weyn oo horyaalkeeda ugu weyn markii la fiiriyo France League 1ka waa kooxda ugu tunka weyn balse siday ugu tun weynta uma tahay badno oo inta badan Braga mar way gashaa xilliga qaar waa laga badi karaa marka maadaama away ay tahayna inkastoo laacibin weyn ay ciyaaraan balse daafacooda ma ku qancin marka ciyaarta guudaan waa xulin inay kala badi karaan Ajax waa laga hubaa way badinaysaa waliba Ajax waxa rabo marka hore inaa dhaho total 1keeda 3 gool ayaa ka imaanaysa 2 gool hadana waa iska yar cabso iska ciyaar waay marka guud ahaan waxaan u xulnay Ajax inay badi karto marka shaxdeena maanta intaas ay ku eg tahay
koodkan waa kana shax kale ayaa jirta oo 300 saaran waana isla qiimay doonaa door wanaagsan aad baad u mahadsan barqa wanaagsan guuleysta